baarlamaanka maamul goboleedka Soomaalida Hirshabeelle ayaa maanta dhageystay khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, kaas oo dhowaan doorashadiisa ay ka qabsoomi doonto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Abuukar Maxamed Bacaadle ayaa warkan Jowhar inooga soo diray. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhageystay saddex musharax khudbad ay ku talagaleen in ay ku soo jiitaan qulubta xildhibaanada iyo dhageystayaasha si ay ugu guuleystaan xilka madaxweynaha Hirshabeelle oo dhici doona 16 bishaan aynu ku jirno. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay musharaxiinta kale Cabdi Faarax Laqayo, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdikariin Cali Nuur, waxayna ka codsadeen xildhibaanadu in ay ku taageeraan codkooda si ay dadka iyo dalka ugu shaqeeyaan. Haddaba xildhibaanadu sharafta leh, waxaan ka codsanayaa si guud in aad codka isiisaan si aan ugu adeego bulshada reer Hirshabeelle. Anoo aaminsan waayaragnimada iyo muddada aan soo shaqeeyey bulshada dhexdeeda inaan ka bixi karo shaqada ayada ah, inaan ka shaqeyno sidii aan u soo celi lahayn nabadgelyada, kala dambaynta iyo sharciga. Arrintaas waqtigaa igu kooban waa in waddanka la xoreeyo, waa in la nabadeeyo, waa in dib loo heshiiyo. Haddaan la xoreyn lama heshiin karo, sababtoo dadkii heshiilaha qaana halkaana jira, qaana halkaana jira. Taa waxba ku dheeraan maayo, meeshan u socdo aadaad u fahmi kartiin. Qodobka ugu dambeeya, waddankan waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay, waddankeennu waa na deeqaa, waa naga badan yahay. Sidaan kaabayaasha dhaqaalaha uga shaqaysii lahayn oon jidadka u dhisa lahayn inaan ka shaqeyno waayo qodobka ugu dambeeya. Waxaan idinka codsanayaa inaan nalagu celino dhibkii iyo rafaadkii aan soo marnay. Waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay codkiina, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo siihayaha xilka madaxweynaha Hirshabeelle ahna ku simaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen, waxayna bogaadeen guddiga doorashooyin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tiradoodu gaaraysaa 8 musharax, iyadoo musharaxiinta dhimani ay maalinta berrito ah baarlamaanka ka hor khudbayn doonaan. Abuukar Maxamed Bacaadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.